jimcaha wanaagsan kulligiinba akhyaarta ina daawanaysa ay halkani waa Garaa TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay fursad siisay ururka Al-Shabaab dawladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale dib u saxiixday heshiiskii muranka badan dhaliyay ee lala galay shirkadda Coastline ee ka shaqeysa arrimaha shidaal baarista kaasi uu horey u diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhiirigeliyay bulshada gobolka Hiiraan in aysan niyad jabin uguna baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay gurmada nuuc walba leh la soo gaaraan gobolkaasi dawladda Soomaaliya oo dhexda iskaga tuurtay xiisadda Sacuudiga iyo Mareykanka taageertayna go'aankii ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga ee ka caraysiyay dawladda Mareykanka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeeray deegaanadii lagala wareegay ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay qarka u saaran yihiin degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha uu dalihi sidaasi inala ogolaadee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusna u haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka Alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qiray markii ugu horreysay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay fursad muhiim ah siisay ururka Al-Shabaab taasi oo keentay in kooxdu ay bulaasho isla markaana isku fidiso gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka qayb galay xiritaanka shirweynaha caalamiga ah ee culuumta shareecada Islaamka oo ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaana ay ka soo qayb galeen culimo aqoonyahanno ka kala socday gobollada dalka iyo dalalka caalamka ayaa qiray in dawladda federaalku ay ka gaabisay doorkeedii diinta ku aadanaa taasina ay fursad weyn siisay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii waxa uu ku bogaadiyay culimada Soomaaliyeed eena sida ay uga go'an tahay muujinta been abuurka ka dhanka ah diinteenna suuban ee Islaamka u argagixisadu ay ku xalaashadeen dhiigga shacabiga Soomaaliyeed. Waxa kaliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin waa diinteenna suuban ee Islaamka. Dawladda federaalku aad ayay uga gaabisay doorkeedii ku aadanaa diinta taasi ayaana sabab u noqotay in argagixisadu ay ka faa'iidaystaan oo ay si khaldan ugu maraan eena habaabinta dadka ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maadaama dawladdu ay gabtay doorkeedii dhanka diinta iyo hanuuninta dadka in Al-Shabaab ay qaateen kaalintaasi isla markaana ay uga faa'iidaysteen iyagoo ku dhiminaya dadka caamada ah ee aan cilmiga diinta lahayn isla markaana ay ku soo xirayaan walxaha qaraxa sidoo kalena ay maankoodii ka beddeleen ugana been sheegeen diinta Islaamka. Madaxweynuhu waxa uu soo sheegay in hadda dawladdu ay u soo jeesatay in fursadaasi laga ilaaliyo ururka Al-Shabaab isla markaana culimada diinka iyo dawladdu ay iska kaashadaan sidii eena kaalinta la xidhiidha diinta Islaamka een loo qaadan lahaa isla markaana dadka looga tirtiri lahaa fikirka qaldan ee laga siiyey diinta Islaamka. Waxa uu hadalkiisa raaciyey waxaa naga go'an in aan fasiraadaasi khaldan meesha ka saarno dhaqankeenna bulsho iyo dawladnimo aan ku ilaalinno diinteenna suuban ee Islaamka sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda xarumaha cilmi baarista shareecada maamulka iyo macaahida iyo goobaha lagu barto culuumta diinta Islaamka ee dalka ayaa madaxweynuhu ku bogaadiyay sida ay uga go'an tahay horumarinta iyo tayeynta waxbarashada dalka gaar ahaan qaybta shareecada Islaamka.
sidoo kale waxa ay gudoonsiiyeen madaxweynaha Bilaas Sharaf ay ku maamuusayeen doorkiisa kobcinta waxbarashada waddanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee kala ah wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Farax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur, culimo iyo aqoon-yahanno ka kala socday dalalka Jabuuti, Suudaan, Ciraaq, Nigeria, Algeria iyo waddanka Itoobiya. Shirkani ayaana intii uu socday ayaa aqoon-yahanada iyo culimada ka qayb galay waxay isku dhaafsadeen fikrado la xiriira fidinta iyo kobcinta shareecada Islaamka ee waddamada Muslimiinta ah ee ka soo qayb galay shirkaasi. Waa hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay heshiiskii muran ka badan dhaliyay ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo shirkadda ka shaqeysa dhanka shidaal baarista ee Coastline Exploration, kaasi oo ay horey u diiday dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Heshiiskani oo uu saxiixay wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxaa diiday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse shirkadda Coastline ayaa ku adkaysatay inuu yahay mid sharci ah oo aan laga bixi karin heshiiskaasi. Qoraalka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay shan wax ka badashay heshiiskaasi iyadoo la kaashanaysa garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalamiya oo ku takhasusay arrimaha heshiiska noocan iyo kale, kadibna ay dhammaystirtay heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo gabagabaysay hanaanka toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaal ee u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration si loogu saleeyo danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka. Xukuumadda Soomaaliya oo la kaashatay dib u habaynta heshiiskani garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalamiya oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan iyo kale ayaa ku guuleysatay in dib loo saxo qodobadii ay ka jirtay tabashada, taasi oo dhabaha u xaareysa in loo hirgeliyo heshiiskani si ay ku qaracsan yihiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan dib u eegis ku samaynay heshiisyadii la galay bishii Febraayo 2022 si aan u saxno hanaanka loo maray iyo qodobada heshiiskaasi ka kooban yahay. Garyaqaanka guud iyo qareenna caalamiya ayaa si gaar ah u soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobo kooban si waafaqsan shuruucda dalka Soomaaliya, taasi oo aan ku guuleysanay wax ka beddelka lagu sameeyey heshiisyadii la gaaray ilaa shan qodob oo ku lifaaqan in heshiiskii dhex maray wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya iyo shirkadda laga leeyahay dalka Mareykanka ee Coastline kana shaqeysa arrimaha shidaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey toosinta iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaalka, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay kobaca dhaqaalaha iyo sida ay fursad ugu tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan saboolnimada, macluusha iyo dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan. Dadka Soomaaliyeed waxay la daala dhacayaan duruufo dhaqaale oo adag, taasi oo sanad kasta laga diro qayladhaan iyo in ay u baahan yihiin gurmad iyo taageero caalamiya. Taasi aan uga gudubno waa in aan la soo baxno kheyraadkeena horumarinta dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Munaasabadda toosinta iyo dhammaystirka heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka batroolka iyo macdanta, wasiirka dowladda wasaaradda batroolka iyo macdanta ergiga gaarka ah ee madaxweynaha ee arrimaha ganacsiga caalamiga ah, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda batroolka Soomaaliyeed, maamulka sare ee shirkadda Coastline Exploration ee laga leeyahay waddanka Mareykanka. Heshiiskani oo markii si hore lagu gaaray magaalada London ee caasimadda waddanka Britain waxaa saxiixay wasiirkii wasaaradda batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid, laakiinse waxaa durbadiiba markii heshiiskaasi ay shaaca ka qaaday shirkadda Coastline,
ku baraarugay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inaysan markii hore waxba kala soconin waxana soo baxay warqada isdaba joog ah oo ka yimid xafiisyada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaasi oo gaashaanka lagu dhiftay heshiiska lala galay shirkadaasi ee Coastline heshiiska waxa uu la xiriiray in shirkadu ay shidaal sahamin ka sameeyso goobo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya iyadoo ay wadaag ku yihiin faa'iidada qeyraadkaasi haddii uu soo baxo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda Coastline ee arrimaha shidaal baarista lama oga sida ay dadka Soomaaliyeed hadda kaga falcelin doonaan dib u habaynta lagu sameeyay heshiiskan oo mar kale dib loo saxiixay iyadoo xilligaasi shacabka Soomaaliyeed ay qeyladaan ka muujiyeen heshiiskii lagu gaaray magaalada London isla markaana ay sheegeen inuu ahaa mid qaab qarsoodiya u dhacay waxa la kala iibsaday in ay yihiin hanti ka dhaxaysa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waa hagaag daawadayaal Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed isagoo dhiirigeliyay dhinaca kale shacabka gobolka Hiiraan ee uu istaagay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in booqashada uu ku tagay Hiiraan ay ahmiyada gaar ah u leedahay qorshaha dib u xoreynta dalka ee la magacbaxay dulmi diid maadaama gobolkani uu yahay halka uu ka curtay halgan ka hubaysan ee looga soo horjeedo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay Ra'iisul Wasaaraha Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u amaanay geesinimada dadka reer Hiiraan iyo sida ay uga go'an tahay inay iska dulqaadaan dulmiga ay ku hayaan ururka Al-Shabaab iyadoo haatan inta badan gobolkaasi laga sifeeyay kooxda isla markaana meelo fara ku tirisa ay weli ka dagaalamayaan waxaana uu ugu yeeray reer Hiiraan inaysan niyad jabin Ra'iisul Wasaaraha ayaa ka dalbaday dadka reer Hiiraan in aysan dhigin dhiirranaanta iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ilaa inta ay xitaa gobollada ku xeeran gobolka Hiiraan ka sifaynayaan kooxda Al-Shabaab taasi uu sheegay in ay ku xusnaan doonaan dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay haniyad jabin in ay kaligeen ma tihiin ummadda Soomaaliyeed ayaa garab iyo gaashaan idin ah waa la idin la joogaa horay gadaal iyo hareeraha ayaa laydinka jira ee halganka halkaasi ka sii wadaayo Xamse yiri isagoo fariin guubaaba ah u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan oo ku tilmaamay inay tixraac sharafan u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee xorriyadda jecel dhinaca kale ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in ay soo taageeraan reer Hiiraan garabna siiyaan haddii ay jirto muslimnimo haddii ay jirto Soomaalinimo dadka Soomaaliyeed waa inay baladweyne yimaadaan ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu booqashadiisa ku guda jiray waxa uu tagay goobihii ku burburay weeraradii dhowaan argagixisadu la beegsatay qaraxyada ee xarunta maamulka gobolka lama galay ee magaalada Baladweyn halkaasi oo ay ku nafwaayeen dad isugu jiray shacab iyo masuuliyiin wuxuu kulamay la yeeshay dadweynaha iyo masuuliyiinta gobolka ee hoggaaminaya kacdoonka reer Hiiraan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab dawladda Soomaaliya ayaa taageera hiil iyo hoob leh la garab istaagtay kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo Al-Shabaab iya inta la halmaasho waxayna dejisay istaraatiijiyad saddex geesood ah oo lagu ciribtirayo awood ciidan dhaqaale iyo fikirka xagjirka ee Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa markii labaad ee Xamse Cabdi Barre uu tagayo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxana gobolka Hiiraan uu noqday bilihii u dambeeyay kan ugu hadalhaynta badan guud ahaanba Soomaaliya maadaama uu ugu cun noqday dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka curtay isla markaana uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhexda iskaga tuurtay khilaafka iyo xiisadda xilligan u dhaxaysa dowladaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka oo isku haya arrimo la xiriira saliida dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay sharaxaadii ay dowladda Sacuudigu ka bixisay go'aankii ururka OPEC uu ku dhimay wax soo saarka saliida
go'aankaasi uu ka caraysiyay dawladda Mareykanka oo ka soo horjeestay in la dhimo wax soo saarka saliidda caalamka. Ururka OPEC ayaa go'aankan qaatay 6 bishii Oktoobar waxaana uu isku raacay in 11 milyan oo barmiil laga dhimo wax soo saarka saliidda taasi oo Mareykanku ay u arkeen in ay caawinayso Ruushka oo dakhliga xoogan ee ka soo gala shidaalka iyo gaaska isla markaana ay reer galbeedku saareen xayiraado. Dawladda Sacuudiga oo ka jawaabaysa eedeymahaasi ayaa sheegtay in go'aanka OPEC uu ahaa mid dhaqaale oo kaliya isla markaana dalalka xubnaha ka ay qaateen iyaga oo isku dheelitiraya shidaalka la soo saaro iyo dalabaadka suuqyada caalamiga. Dawladda Soomaaliya waxay garab istaag xoogan u muujinaysaa boqortooyada aan walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya sharaxaadii ay ka bixisay go'aankii ururka OPEC ee saliidda soo saara uu ku dhimayo wax soo saarka si looga fogaado qalqal suuqa saliidda caalamka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Go'aanka Sacuudiga ayaa ka caraysiyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo wacad ku maray inuu jiri doono cawaaqib ka dhasha go'aanka si ay qaateen ururka OPEC oo waddamada ugu tunka waaweyn ay ka mid tahay dawladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo soo saarta shidaalka ugu badan caalamka. Xiriirka Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa markii horeba xumaa waxaana hadda u gaaray heerkiisii ugu hooseeyay waxaana Mareykanku ay ka fakarayaan tallaabooyin ay ka mid yihiin in la joojiyo hubka ay Washington ka iibiso xukuumadda Riyad iyo go'aamo kale oo qarar. Dhowaanna mas-uul sare oo ka tirsan qoyska reer Boqor ayaa ka soo muuqday warbaahinta isagoo ku hadlayay luuqadaha Faransiiska iyo Ingiriiska waxaana uu ku baaqay in Sacuudigu uu diyaar u yahay jihaad iyo in ay dadkiisu shahiidaan haddii Mareykanku uusan joojin carqaladaynta uu ku hayo dawladda boqortooyada Sacuudiga. Hadalkaasi ayaana si weyn ay u qaadaa dhigtay warbaahinta Carabta iyo tan reer Galbeedka maadaama ereyga jihaadku uu yahay mid haddii uu ka soo yeero dalalka Carabta wax weyn looga arko reer Galbeedka. Sacuudiga iyo Mareykanka oo saaxiibo ahaa sannadihii u dambeeyay ayaana hadda u muuqda kuwa isku cuna duuban isla markaana isku seegaya dagaalka ka holcaya Galbeedka Yurub ee Ruushku uu ku qaaday dawladda Ukraine kaasi oo muddaba sii holcaya. Waa tahay taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanka Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe halkaasi uu lagala wareegay ururka Al-Shabaab. General Odawaa Yuusuf Raage ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaanada Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab haddana ay joogaan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha xoogga dalka ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Xawaaley ku booriyay difaaca shacabka Soomaaliyeed isla markaana saraakiisha iyo askarta kula dardaarmay joogteynta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanka Xawaaley ayaa waxaa ku taala buundo taasi oo Al-Shabaab ay iskaga kala gudbi jireen gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed ee dalka waxayna u ahayd goob istaraatiiji ah halkaasi oo dhowaan ay ka qabsadeen ciidamada deegaanka ee sababulay iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo.